معن حسين عبد الله مامول كشركة باسكا ليجن الأجهرين وحاد فافهن نجسيسا وحان نقوم قال بينكي حالة هاد إن وددا سكحرتو مينكي نيروبي أنت وده حيسا إنه باسكا شركة دينا متكمدة وكرق بدي أما وكقدومي بل قصارها أنت أولئك هاي إيو صوبتك أنت إن باسكا سيو قدوم بسم الله الرحمن الرحيم حالي دعاذا مكيدايسي أنا روحان صارنا قارين كباحي وجير إلهي أمر كيس أنا وغولي إن شغل أسري جرو يتعاذا حالي أي صوب حالي سيد الرومتي ماشي إذا مكي وحا دعاين قارين كمانا نجرين لكن مكي إذا وحان مرعي ميل رولي حي صوب أباسويني إيو لقبغل لحظوة مركز سيد دفتيت حرير فرب بضان سميني أنا يحان تيدا كبرانج من جاهان وأنا سخدين على حريره دفتك مارستاه شغالها asay wax u dhaceen bal hadii aad faahfaahin naga siiso dhaawac inuu jiro dhimasho inay jirto walaal iyo horta dhaawac saddex gabdhood oo weli maamuyn aan garanayo oo macruuf ah oo weli rewajir qadiima oo weli ba maartay dadka ganacsada oo maartay dadka iyo xayawaanka ganacsada yaa jira gabdho iyo maamuyn sida darteed dhimasho hadii la laha halka waxa ku nafbaxday gabar yar oo aan ku qiyaasnay da'deeda maartay 10 sano inay jirto ilaa iyo lixin 10 sano ilaa 8 sano intuu lixayso aabaheed ayaa dhabta ku hayay gabadhiyadeed hata gabadha waxa la xaqiijiyay ee aabaheed maartay laga soo wariyay gabadha gabadh isbitaal laga keenay heed kiinta hospital xanuun ay maartay isbitaal ugu jirtay ilaahay soo caafiyay marka way soo noqonaysaa reerkeedii soo noqonaysaa wal soo waday aabaheed soo waday hata aabaheed darawalkii iyo macallin manajeradii kasoo baxday magaalada Nairobi markii ay duqa la xariireen wuxuu lahay aniga asbaabta say ku dhacday mishii kari gabadhu naftii isaaran dumaan uga gabadhii maaray ay ku fanaantay meel ay ka baxday aanan ogeyn yaa iyadoo meedkeedu baa hadana lagu wasiiyay marka alxamdulillaah eeladii gabadha maartay ilaahay sabar iyo iman allah nagu wasiiyo eeladii gabadhii iyo maartay duqa eeladii la dhashay Nairobi ka imaadeen isla xaalay naftirkeeda meedkii waa la soo qaaday walaalow maaragtay maahan ma jiraan se wax ujeesa maaragtay wax loo buuniyo dhaawac sahlan mise dhaawac culus dhaawac kulli waa dareemi kartaa baska wuxuu ku gadoomay maaragtay oo shilka uu kaga dhacay maaragtay uu meeshiyada shilka kaga dhacay waa meeshan calanaaska oo maaragtay markii dadka laga soo baxo waxaana sababay dhaawaca maaragtay baska inuu saahido qadarta ay ku dhacdo waxaa sababay weed roob ayaa halkaas ka da'ay meeshaas meel maaragtay slippery badan badan maaha baska ugu horreeyay meeshaas ku dhaca basaska gaarida iyo Nairobi isaga dhex guusha sida maaragtay basaska fara badan oo gaarida iyo ujeeda isaga dhex gaarida inay isaga dhex guusha waxa ku fara badan saxmal slippery sida ay ku qasaday hata basaska wajiga ka shaqeeyay naftirkooda oo hadda kambaniyaasha aan la shaqeeyay naftirkooda hadda ku musiibo macas camal meeshaas iyada oo ku qasaday marka waa meel maaragtay sababa haddii roob uu da'o meeshiida ay slippery ay leedahay oo gaari markaan darawalka aab uu gaari ku soo celiyay xataa maaragtay xad control uu ka bixi karo maxaa yeelay meesha waa meel down oo dagan daga waana meel sliita badan haddii meesha ciida roob uu kugu da'o waa meesha inta u dhexeysa cananaaska iyo maaragtay meesha chickenka doorada lagu hagaajiyo maaragtay warshada doorada maaragtay lagu wadanka kenya meesha ciida lagu qoro oo maaragtay lagu kala safriyo waxaa xalay ilaa iyo waqti dambe baraha bulshada laisla dhex marayay in dadkii qaar saarnaa baska xitaa jirkooda la laayahay ama boodigooda qayb ka mid ah la laayahay sabab dhacday shilka aawadii arrinkaasi maxaa ka jiro walaalina arrinka ayda waa arrin maaragtay dhacdo la yaab leh waaye dad islaam sheeganaya oo muslimiinna sheeganaya oo maaragtay handana baraha bulshada ku faafinaya arrimo aad iyo aad u xun dadka islaamka sida caadadu ah waxaan mali jiray amaba anaga caadadan waydo maaragtay aanan kasoo gaarnay diinteenna suubanu islaamka dhacdo hadday dhacdo ama walaalka hadday ku dhacdo ama hadday kugu dhacdo waxaan mali jiray maaragtay qul inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun in wadaahum baa ihan jirtay laakiin dhacdada dhacda oo musiibada qadaraadda ilaahay qudratu rabbaani ku dhacda in maaragtay la bumbuuriyo been laga sheego waxaan jirin la sheego fasaxaan la sheego boodi iyo jiri dadkii maaragtay dadkii ku jiray baska yacni maaragtay waa wax maaragtay masaxda aan la galaynin dad damiir leh ama islaanimo sheeganaya waxay ku hadli karin waayo dadka xala waxay soo qoreen fasaxaadka faraha badan soo qoreen waxaa ka mid ah in dadkii gaariga saarnaa jirkooda lagaayahay maxaa yeelay weligeed maaragtay been uu hadda ka hore laga sheegay been waa sheegi jiray laakiin weligeed aan ugalangalana aragtay sidaa darteed gaariga waa dareen kartaa inta ruuxu saaran
هادو جارد دعي ما ديال ما جاري عن جارد ديال وعوض سر الدرمر أيوة مر تايد يوحي ودن حوالي كوبا بين اللي كرمها وحيا لها حالة دعي أنا نفس كينغ أنا الله يبنا أنا حد ولا أقول الله يوحنا تاني أنا ماشي تعال حالة كت على جاري حالة أنا لسه عندي وكدري جاري ماشي وكت غادني جاري بريستيشن كان جيني ترمتي مع تاني بوجي مع شغالي ده حالها بيني من لسه على قاضي dadkii daawaca ay qarnu waxa loo qaaday isbitaalka dadka saddex qof laba qof oo ugu darnay oo maartay oo dhifta oo isbuurashada kulli wagaare waa doogan karta gaariga dulaanka ku dhaco dadkii gaariga saarna ay gaariga maartay ugu buuxo oo nool kursiga uu ku fadhiyo waa ogaan karta nool kursiga uu ku fadhiyo kuma fadhinayo waa isbuuranaya waa taa dadkii isbuurashada dadkii daawac ka soo gaaray maamooyin ee gabla saddex ah sida li xaqiijiyay ilaa ilaa gabdhooda Nairobi ayaa loo qaaday intaas xaqiiqada hadan ku ayaa dhaawac oo wax hadda dhaawac oo halis ah ma jiro ma wax dhaawac halis ah waa tahay aad baad ma sidda xaalada warka loo sheegay waa si aan maartahay inta islaamka ha waafaqsanayn islaamnimada ha waafaqsanayn dadka maartahay arrimaha u buurinaya ama arrimaha xalay aan ka maxnay